dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale waxay maanta weerar culus ku qaadeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo fariisin u ah ciidamada difaaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis, waxaana sida ay dad goobjoogayaala noo sheegeen labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus oo ku jiro qoriga hoobiyaha loo yaqaano oo ku dhacay gudaha deegaankaasi iyo duleedyadiisa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inuu jiro khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, walow aysan tirada rasmiga xaqiijin. Goobo ganacsi oo ku yaalla deegaanka Caato ayaa sidoo kalena la sheegay inay saameyn ku yeesheen hoobiyaasha ay isku adeegsadeen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa markii labaad toddobaad gudihiis Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanku ay ku dagaalamayaan deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana toddobaadkii hore dagaal sidaan oo kale labada dhinac ku dhex maray deegaankaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray askartii dagaalantay iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhinaca kalena ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay duqeymo xooggan ka geysteen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, walow ilaa hadda aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Al-Shabaab dhankooda weli wax war ah kama soo saarin dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Caato iyo duqeynta la sheegay in ciidamada Itoobiya ay la beegsadeen.